madaxa xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay folkar turki ayaa ku baaqay in baaritaan dhab ah oo madax bannaan lagu sameeyo shacabkii lagu laayay magaalada laasacaanood ee gobolka sool bayaan kasoo baxay xaafiiska madaxa xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay folkar turki ayaa lagu sheegay in dagaalada ka dhacay magaalada laasacaanood lagu dilay ugu yaraan labaatan ruux halka lagu dhaawacay dad lagu qiyaasay qof bayaanka ayaa lagu xusay in dagaalada ay sidoo kale ku barakaceen labaatan kun oo qof kuwaasi oo markii hore si marki nabdoon ugu noolaa magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool qoraalka uu soo saaray folkar turki ayaa lagu sheegay in colaada ka aloosan magaalada laasacaanood ay sababi karto barakac hor leh iyo xaalad bani-aadanimo waxaan ka walaacsannahay dagaalka ka, ka socda laas dagaalka kasoo cusboonaaday magaalada laasacaanood iyo khasaaraha ka dhalankara haddii ay sii socdaan dagaaladaasi sidaas ayuu yiri folker ugu dambeyntii madaxa xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay folker turkiy ayaa waxa uu ka dalbaday dowlada federaalk soomaaliya in baaritaan lagu kalsoonaan karo oo oo dhexdhexaad ah ay ku sameyso waxaa sababay colaada magaalada laasacaanood